sidan waxaan oo wanaagsan daawadayaal halkaad nagala socotaan waa KJS TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijku waa fanaanka Hirgalay, martiduna waa Xamdi Bilan. Dabcan barnaamijku waxaa inoo taabageliyay Pizza House, aniguna waxaan ahay Sumaye Nuur Cabdullaahi. Haye Xamdi Bilan. Sumaye waqsalaam. ku soo dhawaa barnaamijka fanaanka Hirgalay. Ku dhawaa xabiibti, aad baan ku salaamayaa adiga iyo shaqaalaha TV-ga. Waxaa u mahadcelinayaa Pizza House. aad baa ugu faraxsanaynaa maanta aad barnaamijka fanaanka Hirgalay nagala qayb gashid oo aan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka. Sida aad nooga aqbashayna aad ayaan kaaga mahadcelinay. Sidoo kale xabiibta, anigana aad baan kaaga mahadcelinayaa casuumaadan qorraxda badan ay sameyseen. Xamdi, magaalada waa lagaa yaqaanaa balse taariikhdaada oo kooban lama yaqaano. Xamdi Bilan, taariikhdeeda oo kooban wax yar nooga sheeg. Waa mahadsan tahay. Horta oo koreen Xamdi Bilan waa Xamdi Bilan waa naanisteeda. Xamdi Axmed Cali waa magacayga saddexan. Taariikhdeedana dee waxaan ku dhashay aniga gobol oo dhaho Mudug, xamar noo ku barbaaray. Fankana waxaan xilli horaan soo galay. Xamdi Bilan waxaa tahay gabar dhalinyaro ah oo aad u da'yar. Markii fanaaniinta la eegayo, Ilaahayna cudu dhiibay, ku dacayday oo quruxna Ilaahay kugu daray. Xamdi, waxaa jira heesahagu badanaa waxay u badan yihiin jacayl, waxay ka hadlaan qisooyin ayaan u malaynayaa. Heesaha qaarna waxaa waaye qisooyin, qaarna waxaa waaye dee fanaanka markasta bulshada u heesaa. Marna bulshadan u heesnaa, marna dee annagaa isku heesno. Oo qisadii bulshada ku dhici leedahay annaga nagu dhacdaba. Marka caawa iiga oo kale noocaa buwan. Marka waxaan dhihi karaa allo aan dee waa gabadhii fanaan ugu horreysay qirata inuu hees jacayl iyada ku dhacay. Inkastoo fanaaniinta ay dhahaan abwaanka ku dhacday. Laakiin abwaanka la weydiina ay dhahaan laakiin anigu waxaan diyaar u ahaa heeskii aniga iga hadlays markaas inaan u sheego bulshada inay aniga iga hadlays heeskaas. Xamdi, akhla kaftame. Cuntooyinka noocee aad jeceshaa? Cuntooyinka aniga bariiska. Waa isku dhibi karaa haddaad isisidee walaahi aadi aad waa inaa hadda bilaabaa. Xamdi, waxaa jira heesahaagu waxay u badan yihiin dabcan waan saa hore u sheegay jacayl. Ana hees aan jeclahaa jirto ood qaadid ruuxaan jacayl libsan la ilmeendhitiiso dhafar iyo la yaab mudnayn abwaankaas. Heeskaas waxaa la dhahaa dhab jacayl. Erayada waxaa iskale abwaan Cumar Baarqab uu salaamayo. Laxanka waxaa iskale fanaan Ray Jabuuti, Cabdi Heelo. Muusigana ustaad aad iyo aad. Muusigana waxaa iskale ustaad Subxaane Noolaya fanka uu salaamaya isagana. Kurti, waan kula salaamaynaa. Xamdi, heesta marka ma waxaan dhihi karnay abwaanka ayay qisada wadataa? May, heeskan aniga abwaanka abwaan Cumar Baarqab ay dhiibeen. Waxaa qisaday ku salaysan tahay weli ma weydiinin laakiin waa la weydiin doonaa insha allah. Waxaan leenahay heesta Xamdi Bilan nala daawado daawadayaal. Thank you.
حمد وحاج جرتوين دد بدن او سؤالي اسويدينيو او لا حمد بلان فنانين فنانيمدا ما كو خصوبت هي حمد هورمي او كو جرتو ما نو قرسونيد بل غبنا عدك ما حد مره مره نو كينا ويدين اي برشده نو وريريين الحمد غورنا تاريخ هذه يا فنك غورنا كسو اتي ات ان حبيبتي فنك وحا كسو بيري 2015 ايو saddexdi bilaaw geed ay ku soo geeray adiga 12 saddexdi waa iska jeclaay laakiin aniga inta safan waan ku jiray ilaa 12 laakiin heeskeygii igu horeeyay oo maslax la soo istaaga 2015 dabayaaqadeedii aan hees soo qaaday laakiin fanka waa aad badan waa ku jiraa adiga hadda tii muddada fanka ku jiray la isku daro waxay gaarsiisan tahay 6 sano meelahaas 6 sano aad codka macaaniga la maqnay waa la ganbanayda waxaan u jecelahay soo waday marka xamdi ma dhigi karnaa fanaaniintii hore ahay heesaha jacaylka qaadi jiray xisada khadra daayir iyo saad cali iyo ayaad jecelayd aniga horta waxaan aad u jecelahay oo aad ila had u jecelahay in xabiib xasan tuxo iyo khadra daahir heesaha wax ma ka xasuusta jacayl aad fadana heesaha xabiibaan aad u dhigistaa waxaan ka jecelahay احترام قبطي وناك فانس كوبيني احترام قبطي وناك فانس كوبيني ادكشي وحقو وعن وعبك لقابي أبي أستاذ ما كان ديجي ستاني بديار ما عاي وحوا كان وحوا راحين دونا كان ما عنده واحد شرتو إن هاس يرنا لو تشعلي هيو ما كنت شو ماشي عن مرتي ماشي على استكتب أكيد شو نسا هسا وحدي كرابل أنا يا رضا محكوا جعل على المجعيل بقبط إن كودي الحمد لله من قد يسول عليه كذا إنك هاجد ده بدعي أما كو قدرين شري كلنا عاشق من هيلين كالمنا كمان هاي هاد كان محي كنت ما أدري كيف هاس كاس جعل بي كنت ما أدري ولي بعاني قدن كي جاء هاد يا أدب أدب فصل كيف فصل نعم ريو يرا هذا هاس بعنا إيجا صعوتايو هذا نك عيل حمارس أي حمد قال كيف هاس كاس وحي كنت ما أدري أنا قصي يبدع ذي هاس كمركب إيجا ستة دريمي دون تا إن ودلا إيجا ستة لكن أنا جو حن لا يهزك وأنا قصة ذي ذا وهزه جهزاء وقال سن إن أبوان كأري ذي إسكلة إن كنا ذي شو جوا السلام يا أبوان محمد على ذا الها آية أري ذي إسكلة لحن كوا حا إسكلة أستاذ وين إن الله ويني إن عمر أفقوي وشو جوا يمن سجن والسلام يا موسيقنا وحتى مستد سبحان لما أنا قلنا وكل السلام إن أبوانين تيول حلم إن لحميستها إيو موسيقى سيدو كله إن هستا رياضة بلا موسيقى من أول وقت كرتا لك أجد بدعي ما أقول قدر جري كل عاشق ما نلي كالمنا كالمنا وركيدا
friendship is kale wa alla ilahe tii hore diyaarad baan raacnay tan doon baan raacnay oo bad baan u dhax jeernay oo hawada iyo cirka iyo dhulka iyo meel aan kala socono waan kala garan weyn waxaan ka baqayaa kaamiradan iyo qawiyso waane markaas kala washibiska washibiska waxba laga maqan karnay aad iyo aad xamdi waxaa jirto fanaaniintu inay dhahaan nin hebel baan jecelahay iyo wadan hebel baan jecelahay inaan fanaanimadeedu ku dambayso ana aan ku noolaado xamdi aad xaggee jeceshahay aniga horta wadankayga hooyaa jeclahay inaan nolosha ku dhamaysto intii ii dhiman waxaan jeclaa wadankayga inaan joogo laakiin maanta dila dhila xaggee dalxiis ahaan lagu geeyaa waxaan dhilaa mareykanka cariga iyo mareykanka hali geeyo laakiin anigu mar walba waxaan jeclaa wadankayga hooye inaan joogo anagu waan kula jecelnahay waxaa jirtay maalin dhaweeto heestaadoo ahaydoo aad loo jeclaayo dadku isla dhexmarayeen markii aan u dhegaystana waxaan de bilow xamda xamda ma yaraystay waaye handanba jacaylkii baa ku batayo heesaha jacaylka maxaa ku jeclaatay walaalay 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 heesaha jacaylka waa iska jeclaa macnaha jacayl baan horto ilaahay amarkiisa fankii waxaan ku soo aaday anigoo jacaylahayo abwaankii markaan utaga waxaan iraadaa xagga jacayl abwaankaada ka dalbaday heesaha jacaylka heesaha aadee markaan abwaanka hees ii dhiib dhahaya ama ka abwaanada qaarkoodna way ii barteenoo dee abwaanka markaad sheekaysataanood isbarataan waxaa jeceshow ku weydiinayaa mugta heesaha jacaylkaan u badanahay aan jeclaa inaan qaado hadda taraadeed marka aniga heesaha jacaylka ayaa xaggooda hadda anaguna kugu taageerinaa koos haddii jacaylkana lagu baday anaguna olaad jacaylaya anagio jacaylaya waxaan wada jacaylaa badane aad iyo aad waxaa jirtay iyadana sidoo kale hees kaga hadlayso micnihii xanuun iyo taabanayso meel fog xanuunka daweeya nafsiga keligaa xambaaro nafsiga keligaa xambaaro waxaa waaye heeskaas waxaa la yidhaha magaceedu saxaa xilo gube heeskaas waxaan u qaaday dee gabdhaha soomaaliyeed oo nimanka qaar ku xumaadaano dee waxaa jirto waxaa u yaqaanaa soomaalida xilo gube marka aniga dee raggaas baan u qaaday heeskan markan waa soo jeesatay maanta nagelisay miya marka hore jacayl baanu ku jirno waxaad islahayn waad ku daba xiraysaa jacaylkii waan u hiilinayaayo gabar jacayl gabar ninkeeda jecel haddii uu xilo gube ku noqo soo dhibmaa marka waxaan leeyahay heeskaasna ragga xilo gubayaashaan u qaaday dhegoodaa furaan deer baan way xanaaqi karaan maylinteena loo daayo erayda iyo laankii muusigaiyo laanka erayada waxaa iskale gabar abwaanada oo salaamayo faadan barwaaqo laxanka waxaa iskale isla gabar dahaba degan la dhaho fanaanadee u joogto cariga iyo sacuudiga muusigada xamaada alcasal codkuna waa dhankeyga kolle waa hees ay gabadh iskugu tageenoo muusigiilas wiil soo dhexgalay gabarna ay noo qaadayso dabcan waxaan dhihi karnaa heestaa meel badan ayay taabanaysaa oy tibaaxaysaa ayo xamdi heestaas Oh,
adiga xamdi ahaantaada maanta ya isleedahay hebelo heesna kula qaadaan laba aniga waxa rajaynayaa awale adan ina hees la qaado way aad baan taageer awale awale maanta naga doorto awale ma ka waa inaan si degdeg ah u yeernaa dad shuu inoo yimaadaan kaani ga di fanaan had fanaaniinta jira fanaankee jacashaa ina la heesto hadii su'aasha tahay waxaan jeclaa ina la heeso awale aadan awale dhulkay hooyaan dalxiis ku marnay waxaan tagnay meel ka mida oo lagu cuno ama laga cabo cuntooyinka dhaqanka xamdi maanta maxaad dalban lahayd tan halka ku geeyo cuntooyinka dhaqankeenna soomaa aniga horta haddaan dalxiis hadaadan ii wadin magaalada dhexdeeda digir haddaad ima samaysa xati waan jeclahay marka aniga waxaa leeyahay cuntada dhaqankeena aad iyo aad waxba lagama qaban karo waxba lagama qaban karo waa shibiska dheh xamdi markii laga tago dhanka fanaannimada
ولسميل إسكاليجو أنا حمد أهانت هذا مجعش هاي مستقبل كذا بقينا الفنان ما كل شيء كرتون زين على كل شيء كرتون أيش قصة عادي أهانت أتفن كهوبي قف كهوب وقصة قلة إن أنا لكن فن كهوبي جي جواي حياة كلنا قبتوا تعالى فن كينا إسكاليجو بشارنا تعالى فهملك كهامية والدين ترى يفنانين هالفن جعل فهملك يفنانين مو مبا يقولوا مركا أديات هذا كله أو هذا دي أنا هين أو أديك كيف فديه أما ميسان هان أديك كيف دوزن أو كاسة هويجتا ما عدلان وهي المودية عدلان وهي المودية لا من مولى إريها أنا وقالي كرتون تاني دواء عذرك سوف ذي هاي يقتور علي علي جوا بورو عسيا أتنيه حمد ما تعي المكات ورجع عينك أول ديار بنو الرع أنا يو دوم بنو الرع أنا يو جيبي وح من السو إذا عيل من وردي ما كده يصير لحن كي يقرأ يضي يموسيقى هاس كسب حال ده عدنا وهي المذيع وأنا قصة أسلقها هاس تدي هو رد بس عطه إن أريد وحاس كل أبواني وقالي يا صافي كتجو أبوان عبد الفتاح عاته لحن كوحاس كل أستاذ الخليفة موسيقى نوليا فان كأستاذ سبحانه السلامي أدبنا أنا ونقول السلامي نا أبوانين تأي فنانين تميل كستوي شوغان يسدو كل الحمد يا مسوشين كون كل السلامي نا وحلينا هي هستا كسودوا هذا وضيعك
aniga meel aan tago un kaliya inay noqdo jacaylka heesaha ugu dee badanaa adigay kaa sheekeynayaano qiso kugu fadhiyaano dee adaba inta badan abaalintu kaa sameeyeen walaahi aniga mar kasta waxaan jeclahay inaan sidaasoo kale si jacayla u qaado haddaba barnaamijka fanaanka hirgale waxaan ku soo qaadanaa qisooyinka heesaha abwaaniinta ama fanaaniinta ku dhacay taasi oon ku qaadaa dhigno nuxurka heesaha ku jiro ama si abwaanka ku dhacay haddaba barnaamijka maanta waxaa igala qayb qaadanaysa xamdi bilan barnaamijku wuxuu marayaa guntii iyo gabagabadii xamdi heesta ugu dambaysa noodo heesta ugu dambaysa waxaa weeye waxaa la dhahaa magaceeda kudaaye marsoo eeg kudaaye marsoo eeg waxaad jacayl igu soo dhaweysaba nacayb maan ka daba geynay horta So tuma difaacan ka kalinada difa
Iriran damane
كان الفنان كهير جلا وتخلص سعوتين شاشة ده كي دي اس تي في حروف جسم قال ده مقدشو برنامج كمان توه حمرتي وين حمد أحمد علي حمد بلان حمدي أبو ما سنتين قال سوق بشو برنامج